سياسي خالد الشيخ حسين عبدي او كميدا سياسيين الصومالي لان ايان واخ كويديناي حالدا لاسعانود اي وقتغاني ان سياسي بل كوورن حالدا لاسعانود وقتغاني مادامو دغالاي كدحين هلكاس ان وحان لينهي غوبلكا سول رنتي ان وحان لينهي غوبلكا سول دمان وخي دينتي الله نخريستو وغوبل صومالي لانا وغوبل رنتي كو تاريخيسن تاريخي وينيد صوماليات هي تراويش رنتي وحان لينهي الله نخريستو دمان لبدا دينعبا وخي دينتي مادامي هايين صومالي لان تصواتا وحي داو عمينا إلا هيا هو بوغاليو رنتي عولادي وحي سوكو ديسا مجرتو عولادو رنتي وحا لغا هلا أو مقارنة ساية لغا فايدة وحاوي يان واجلع سنتا مساكين تدد كيرير وحا لغا فايدة واشوان بيوت وحا لغا فايدة داعون وحا لغا فايدة باهيا هو بضان أو نمبا سوكوما مركا نمد لغا مفايدو aan laga ma faaido hilib iyo timir minna laga ma faaido inta way ka soo horjeeda olaad ba ka soo horjeeda waxaan u soo jeedinaya oo aan u soo jeedinay si wanaagsan u soo jeedinaya shicibka ama bulshada ku dhaqan deegaanka sool meel kasta ay joogan haday tahay culumada haday tahay haweenka haday tahay odayaasha jilicsan مقارنة ساي مانتا إتالكو عن سعون كورين مانتا إن وحلا ترمو يعني آنو باهنين إن لسعود إن لريحريحو إن أولاد لسو جيدا آن وحان ليا كدوضا أو كدليلا لبك ليدكو سمين ايو مانتا قراء يدد أولاد دوضا مجوغان لسول مجوغان هالكي كو هاد ليين مجوغان إذي كايا جوغا إذي كايا كو لباتيسان waxaan leeyahay birmageedada waxa la yiraahdo waa in la ilaaliyo birmageedadu waa madaxda waa garaadada runtii halkan garaadkan halkan ugu mahadnaqay maanta aanu arkayney dhimirkiisa aanu arkayney ka damqanayay sool ka damqanayay caruurta yaryar ka damqanayay haweenka ka damqanayay dadka jilicsan maanta uu muuqdaayo waa garaad cabdiqani garaad jaamac ismaaciil ninkaasi waa nin aakhiri adduunka ma shaqaystay dheg jalaq looma siin in badan buu ka talinayay inay nabad iyo danahooda waxay rabaan rabitaankooda ay ku qaadaan ayuu rajaynayay inta badan runtii waan ku garab taaganahay ku sii wad guushaada iyo wanaagaaga ku sii wad way muuqataa maanta halkaa waxa ka muuqata garaad ninkii la odhanayay garaad cali garaad jaamac garaad cali waa nin kabaha dadkiisii dhibay waa nin ka kaxeeyay nabaddii waa nin in wax taris ka daaye dhibi weeyaan ka soo noqo maana asaga leh ka soo noqo intii nafta kugu jirto intaanaad u dhiman ama naar intaa naartu sideeduba waa khatar aakhiriya adduunkaba haseegi maan leeyahay intii dhowdahay toobada way furan tahay toobada soo noqo waxa kalaan halkan faraya dadweyne dumarka haweenka soomaaliland ciidanka jiidda hore jooga ee dagaalamay dhiigga iyo dhuuxaba idin shubaya kaa dhimay oo kugu dhimay ku jira ka dhimanayaan soomaaliland yahay kala dilaya inay soomaaliland yahay waxaan leeyahay sabaayadiini kaluunkiini iyo wixii kale lagu darayaba u gurmada ka kacoon leeyahay haweenka soomaaliland wixii aad taa kuleen jirteen ee urradiini iyo waxyaabihiini ciidanka u qabta ciidanka u halgama waxaan leeyahay dhiirigelintiini ma muuqato haweenka maanta waan canaanaya aad baan u canaanaya halkan waxaan salaamayaa siday ugu dadaalaysa bulsho nabadaynta halkan waxaan ugu dadaalayaa waxaan ugu mahadnaqaynaa bulsho waa TV-ga qura ee xagga nabadda iyo wadajirka Soomaaliland ku dadaala aad iyo aad noon idinku mahadnaqay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaama adeerkiin assalaamu calaykum waxaan jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato واو اسبوعك شوف يا عايز احيى ما تكش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتا شن بعد كش بنكرتا شن يتوم بعد كش بنكرتا لباتم بعد كش بنكرتا كفرحي ايل كاغا اصحابت هذا يا قرابه دابا ولا سودك ابك ذهب شيل سياد سي فضول لعقو قدرته مركه ادلس ودكتو ابلكيشن كذهب شيل ايل لعك ديريسو
استعمال كورك خدمة لأنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا اي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايديها جمالية دي.